waxay nagu xeeran waa arkaysaan dalalkay nagu xeersan oo deriska wada nahay waa arkaysaan maanta Soomaaliland oo soddon sano la lahaa lama israafsana oo cadow badan leh kii cadow ugu weyn ahaa ee 8 sano u dambeeyay Soomaaliland dagaalamay 4 sano u dambeeyay ee Soomaaliland lahayay aan la ixtiraafin ee qofkii salaama ee ixtiraamaba xeerarka u jaraayay ee la dagaalamay Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor weegan dhexdiisa security council-ka isaga ilaahada sida ay yeel waad qasbantahay waxba qab. Dowladda xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqareynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hoggaamiya iyo siyaasadda talaxooda aanu saynaayo shacabiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno hadaanu haynaa waa u gurman lahayn markay dhibaato dhacdana waa u gurmanaa oo mar iyo labaaba oo dhibaato in dhaceen baladweyne iyo jawhar iyo taan ku arkay waa ka taraa maantana aad baan uga walaacnay oo aan uga naxnoon uga damqanay markaan horeyna xamar oo dib dagaal uga dabaalmayo aad iyo aad baan uga xumaanay eedana waxa leh dawladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhageysan iyadoo waqtigeedu dhamaaday waxa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ku qasbeen maanta dawladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen oo caawa xamar naba tahay oo baladweyne naba tahay oo gaalka ciya naba tahay oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna dad Soomaaliyeed baan nahay Soomaalida ku dhaata door iyo iran wanaagsanaato laakiin danteena is haseegtay aan colaad shacabka u hayn madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan Soomaaliya waxaan maanayaa siyaasiinta in la shalay wadaad wasan ku soo noqday madaxweynaha waqtigii soo dhamaaday xalay markuu hadlayay mar qura ma qiran qaladaadkiisi mar qura ma haban iska dhaafeen ugu xiqeynaa aanu afar sano u murmanay Soomaaliland ma tahay karo diyaaradu yaanay tagin badda waan ka xirayaa waan qasbayaa ciidan baan soo tababaranayaa maxaa war maanta kala hadlaa mar haddii dadkiisi uu xamar dagaal geliyey waxaa leeyahay shacabka Soomaaliya ee xamar ku nool ee baladweyn ku nool ee baydhabo jooga ee galka caya jooga bal soddon sanadood oo waxaa maanta aragteen ee maanta dhibaato iska gaadhay baa naga haysta dawladda xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyay shicib ahaan waxaan idinka codsanaynaa inaad ogaataan inaana dadka nabacayn ee qadanteenu isdiiday waxaa maanta ka sasteen ee ka yaabteen caalamka yaabay ay sidoo kale sare naga haysteen madaxdiina iyo dadka intaliya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintani ka sheegay mar uu maanta ka qayb galay munaasabad ka qabsoontay magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil taasi oo xadhiga lagaga jarayay mashaariic kala duwan oo dowladda hoose magaalada Berber ay halkaasi ka hirgelisay Cabdirashiid Cabdi Wahab Xuseen Universal TV Hargeysa.